guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta looga fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad ee dugsiga dhexe sanad dugsiyeedka 2022-2023 waxaana magaalada Dhuusamareeb imtixaankan ka daahfuray mas'uuliyiin ka tirsan qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan madaxda wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug 22 xarumood oo ku kala taal 12 degmo oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayay imtixaanka maanta uga fariisteen arday dhan 3,328 oo noqonaya kuwa kasoo muuqanaya sanadkii 4aad ee imtixaankan 8aad ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug sida daahfurka ay ka sheegeen agaasimaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda mudane Axmed Xuseen Qayre iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Cali Bashiir Cilmi Xuseen marka wuxuu tusaale ka yahay sambal midkii akhro oo ah maanta waxaad taagan tahay daabuurkii oo u dhigma maxsharkii oo kale waxaa lagu imtixaami doonaa waxa soo baratay waxaa soo baratay waxaad ka keentana ama waa ku baasi doontaa ama waa ku dhici doontaa marka insha allah waxaan isku rajayn doonaa ilaahay inuu noo fududeeyo midka adduunya midka aakhiraba intaa kadib imtixaan runtii kelmaddaasi waa kelmad aan moodahayna si yaro qallafsan tahay laakiin magacyo kale loo bixiyey oo ka yaro fudud lagana fahmi karo qiimeyn iyo tijaabo iyo qiimeyn baa loo bixiyey oo ah la qiimeynayo aqoontaada maskaxdaada la carinayo wixii aad ku soo kaydisay soo baratay niyay in imtixaankeenii aan sugeynay inta muddo halka looga furmo ardayay wixii tusaale iyo talo ah waxaan u malaynayaa in lii siiyey waxaadda noo haray ma lahaa waqtigii waxaa taaganahay imtixaanka aan furo lahayn kaliya waxaan rabaa inaan meeshaan idinkaga sheego in qaadatiin talooyinka iyo tusaalaha iyo casharada lii siinayay in muddaa maanta maskaxdiina ay kugu jiraan adigana ku camal fashiin cilmi salaad cali cabdi guddoomiyaha gobolka galgaduud ayaa intaa kadib bogaadin u jeediyey baaxda waxbarashada galmudug ee maanta heeganka ugu jirta imtixaanka furmay dhallinyaradiinaan hadda imtixaanka u fariisanaysa maanta waxaad noqon doontiin qaar ka mid a idinka qaar waddanka hogaamiya noqon doontiin oo siyaasad ahaan ku hogaamiya amni ahaan ku hogaamiyo saraakiil qaar noqon doono qaarna ay dhaqaalahii soo bara doonaan oo dhaqaalaha iyo waddanka iyo ammaan garsoorkiis wax ka qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee hoggaanka dalka qaarna waxaa laga yaabaa inay si brivate ama si mataqaana shaksiya u shaqaystaan qofba wuxuu noqon doonaa laakiin adiga maxaa lagu faray adiga waxaa lagu faray waxa weeye waa dadaal weeye adiga waxaa lagu faray waa dadaal hooyada ku dhashay aabbaha ku dhalay waxay rabaan inaad bedesho inaad nasiso waxaa rabaa wixii lagu soo tiri tacbeelay in lagaa macaasho qofku markuu wax barto oo sidaan kale u barto qori ma qaadanayo ugu dambeyn wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada galmudug mursal cabdi aadan ayaa si rasmiya imtixaanka uga daahfuray magaalada dhuusamareeb annagana si guud farxad bay noogu tahay inaad wax idinkala soo qayb galno imtixaankana aan si guud ahaantiina u wada fadhiisano waa idiin duceynaynaa waxaan idinka rabaa inaad ilaalisaan imtixaankaas idinkuna mas-uuliyadda ay iska saartaan waqtigana waa mid aada muhiima u ah macalinka ku waardiyeynaya hadduu habraaci iyo wixii uu kuu sheego ku faro oo imtixaankii adoo qishiga lagu arko warqadahana lagaa qaado macalinkuna eed ma lahan wasaaraduna eed ma lahan adaa eeda iska leh oo dhaafay wixii loogu talagalay oo ah inaad waxa weeye sidii saxda ah imtixaanka u gelaysid waxaa runtii wasaaradda waxbarashada farxad u ah in saakay degmooyin badan ee arday u fariisanayaan imtixaanka ardaydaasoo lambarkoodu kor u dhaafiyaan 3,000 cabdullaahi warsamo roobleg warbaahinta qaranka dhuusamareeb